dugsiga sare ee xajiyadan ee magaalada ceyrigaabo ayaa munaasabad sagootin ah hoolka jaamacadda sanaag ugu qabtay ku dhawaad 106 arday oo sanadkan u fariisan doona imtixaanka shahaadiga ee fasallada afraad ee dugsiyada sare ee Soomaaliland munaasabadaasi oo Mr. Saralo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay barasaabka gobolka sanaag mas'uuliyiinta bahda waxbarashada ee gobolka qurbajoog waalidiin arday maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ugu horeena waxa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga xajiyadan ee magaalada ceyrigaabo Adam Jaamacadan shirada ardayda waxa weeye 108 iyo konton arday habluhu waxa weeyaan waa 6 iyo konton inta kalena waxa weeyaan inamo iskuulku waxa weeye hooyadii iskuullada ee dugsiga sare ee magaalada gobolka sanaag bay noolan karnaa waa dugsigu horeeyey qoqlan moogtay ardayda foonfoorka ardaydanu aad iyo aad bay u dadaalaysaa waana ku rajo weynahay haddana anaga macallimiintuba dugsiga sare ee xajiyadan inay kaalmo fiican qaadan doonaan insha allah qaar ka mid ah ardayda sanadkani ka baxday dugsiga xajiyadan ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay khudbado ku kala baxayay luuqadaha carabiga ingiliiska iyo soomaaliga wa saadkuru alamn ma huwa alamn alamn cajiib in allaha tabaaraka wa tacaala dakara qur'aanuhu wa kalaamuhu ilaahi subxaana wa tacaala sidoo kalena waxa halkaasi ka hadlay xubne isugu jira qurbajoog macallimiin guddoomiyaha jaamacadda sanaag iyo marti sharaf kale waxaan u malaynayaa mala ardaydan sanadka ka qalin jabinaysa xajiyadan waa ardaydii baan koley intii aan anugu joogay ilaa 8 dufcadood baan joogay anugu waxaan umalaynaya waa ardaydii ugu akhlaaqda wanaagsanayd waxbarashadii gobolka sanaag soo cisha ergaabo waxay ahayd meeshii aasaaska waxbarashada brofesoro badan baa ergaabo ka baxay ergaabo onkii qaal jirtay waxaan idinkula talinayaa beri yore waxa jiray waxbarashada dugsiga sare heer sare waddankeena ka ahayd maanta waad ogtiin sanad walba ardayda qalin jabisa waxaan idinkula talinayaa inaad waxbarasho sare to seek higher education inaad waxbarasho sare gashaan waxaan kula idin sheegayaa waxbarashadaad maanta dhamaysan dugsiga sare ku soo dhamaataa waa waxbarasho gacanta lagu hayo hambalyo aad iyo aad muxuu ahaa u qiimo leh ayaan idiin hambalyeynayaa waxaanan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ku guulaysta imtixaankan muxuu ahaa aad filaysaan dhowaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag cabdalle maxamuud maxamed iyo barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi falay oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda la dardaarmay waxaan leeyahay iminkana dadaalka sii wada waqtiga yare hadhay inay xoog u dadaashaan ayaa loo baahan yahay annagu wasaarad ahaan macallimiin baanu heegan idinka dhigaynaa saacaddii aad doontaan wax idiin dhigaa iskuulka sumcaddiisu waxay ku xidhan tahay ardayda baxaysa hadba natiijada ay keenaan sekretariga ee ah xaaji aadan maamulihiisa iyo macallimiintiisu waxaa runtii aan qirayaa maanta in ay si fiican ardaydoodu ay tahay arday dhisan hadday tahay akhlaaqiyan iyo haddii ay tahay aqoonba intaan imika ka arkayay waxaan idinkula dardaarmayaa insha allah biidnillaahi diinta dhisa diintiina ifiyo akhribata lagu badbaado waa diinta gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ardaydu shahaadooyin sharaf iyo weliba hadyado ku guddoonsiiyeen mas-uuliyiin macallimiin iyo maamulka dugsigooda cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada